محاي كود حده هادين ايسا بيش عالم كوسوين الشوقو هايسا خلاف كتاغن دور الشوين كان معارض كايو محافظ كو اي مدوين كيو قدن بيسي سوين وكو كلفقايين وفتي جيوجو الرئيي بيش عالم كاكسعداها ايه ما انتسو غاري مغالا ده حرقيسي عاسمة ده سومالي لا وحانا اي كولان لايشين مدحوينها يدو الله فيلا ايو تدبا دادا وغوه الرئيي بيش الديسمبر وفوضا انوغو صوحيسين اي سو غاران وفتيه كالي او صعدا ده ده حادين تا معارض كا ايه محافظ كمدوين كي ودن بيسي كو كلفقا دورا شادا ayaa warbixintii ay waxay ku soo koobayna safiirka Denmark oo maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland kulankii uu la qaatay madaxweynaha iyo wixii ay ka wada hadleen wafdi uu hoggaaminayo safiirka cusub ee waddanka Denmark ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa kaasi oo la filayo inuu hordhac u noqdo iyo gogol xaad irgooyin beesha caalamku ay u soo direysay Soomaaliland bisha tan fooday inuu soo haysay 12aad 2022 kuwaasi oo halka gaari doona doorashooyinka madooyinkii ugu dambeeyay ay ku kala fogaayeen mucaaradka iyo muhaafidku kuwaasi oo sanadkii ugu dambeeyay saldhigii waayay oo ay ku sii kala durkayeen uun aragtidooda iyo ku tasoo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo ururada saamileyda siyaasadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ka jirta كلن كما دحوينها ايه وفتيقا كسعودا ودن كدين ماريق مركي وصودا ماضي ايه حفيس كما دحتويا دا وحلقو صودا باعي ورمرتيات انكستو ايلو حقوقا لنو حقيتيين وفتيقا نينو وصودا ارمها دورشوين كي يصيد وقل خلافك معارضك ايه محافظ كهسي اهاتي مدحتويا دا سومالي لان ايان كوحسين قرال كيدا اينا مدحوينها كوضا هدلين ارمها دورشوين كيساقا ايه وفتيقا كسعودا بيش عالمك madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegtay arrimihii soo jireenka ah ee Denmark iyo Soomaaliland iska kaashan jireen inay ka wada hadleen safiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadamada Soomaaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka ayaa waxa ay soo wadaan qodobo ay ku kala bixinayaan mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland kuwaasi oo soo afjari doona khilaafka doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamay wadamada iskandinaafiyan ka sida Sweden, Finland iyo Denmark ayaa si weyn uga taageera dimuqraadiyadda iyo sida oo kale horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliland. Safiirkanina markii ugu horeysay intii uu xilka hayay ayuu booqashadiisa ka dhigay magaalada Hargeysa iyo kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay wafdiye kale Soomaaliland yimaadaan kuwaasi oo xalka gaadhi doona khilaafka ay ku kala fogaadeen mucaaradka iyo muhaafidku. warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa qodobada ay wadamada deeq bixiyayaasha ah ee Soomaaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda ku dhexdhexaadin doonaan saamileyda sanadkii ugu dambeeyay ku kala fogaayd qabsoomitaanka doorashada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كوركا خدمة لآنتا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا اي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية دي